قرح شباب مصر عن روف مر وكتفي معها بس وكسو بحيي دادو إيجاري مالو ككاني العقا لو بحيي دمان ويلش الشباب جو ويل تاجرين أو مليونير أو حسابات أو جيران معها على دائرة مالها بق بق لايا شيدان كايو هبل ديريها كسي مجرم ككلا وكسي وين بنقية بس ومجرته madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa fariin adag u diray dad uu sheegay in ay fangareeyaan al-shabaabka ka dagaalama soomaaliya waxa uu sheegay in ay jiraan dad bixiya lacagaha lagu iibiyo qaraxyada iyo hubka ay haystaan dagaalamayaasha al-shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ah ee soomaaliya madaxweyne xasan ayaa tilmaamay in dowladdiisa iyo shacabka soomaaliyeed aysan aqbali doonin in la laayo dadka shacabka ah iyadoo ay jiraan dad dhaqaale ku bixiya sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii lagu helo iyadoo al-shabaab lacag u geynayso isaga oo tilmaamay in dowladdu ay ka warqabto dadka dhuunta ee al-shabaab cadaaladda iyo lacagaha u geeya sida uu hadalka u dhigay قرح شباب مصر عن روف مر وكتفي معها بس وكسو بحيي دادو إيجاري مالو ككاني العقا لو بحيي دمان ويلش الشباب جو ويل التاجرين أو مليونير أو حسابات أو جيران معها على دائرة مالها بق بق لايا شيدان كايو هبل ديريها كسي مجرم ككلا وكسي وين بنقية بس ومجرته بس دي النواية marka kan qarax isku xirxiraya dambiil ah baasida lagu soo gada qaraxas isku xirxiray ki bixiye dambiil ma aha waayo qofka loo sheegay oo aqligiisa lagu oo aqbali karo dambiila tahay adaa ka weyn laana adiga lacag hadaa dhiibi lahayn ninka qarax isku xiray ma heli lahayn adiga waa mid ka weyn kan lacagta dhiibayo waa adiga dambiilaha koobaad waa adiga laana ninka wuxuu qarxiyay ma heli lahayn hadaa adiga lacagtaada dhiibi lahayn nolosha iyo dhimashada ilaahay ahaayo abu hebel ma hayaan yaan lagu kadsoomintaas waa caqiida yaraan waaye waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto inaad xeeladayso is ilaaliso naftaada sidii allah isaad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso laakiin naftaada kuma badbaadi kartid kun qofood naftooda in la laayo taada kuma badbaadi karti cududaan uma gumaynaystaas sharciyan meel aad uga bannaantaha malaha naftaydaan badbaadinaya marka boqolkaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku yidhaahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo mana ku badbaadiyo haysid cudurdaarna uma laha mandaq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay male diin ma aha aqli ma ah wax ay tahay lama yaqaan aniga shabaabaa idilaayo si uuna ii dilin laakiin qaraxa oo soobo dadka kula laayo baasidiisi aan dhiibaa dadka soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogteen walaalayaal kaca qalbiga ka kaca waa hurdaan hurdada ka baxa riyada iska dhaafa adduunye saas laguma raadiyo aakhirana iskaba dhaafbo maanta waa ku celcelinaa soomaaliyada maanta joogtaa ee ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenaani intana la mid a uu ilaahay naga dhigay hal cadow ay leedahay waa hal cadow cadowgaas shabaabaa la yidhaa macnaheeda kan qarax samaynaayo kelimaa shabaab shabaab kalkaal baase bixi guri ka ijaar baabuur ka ijaar usoo iibi baabuura ka iis ka sii iibso baasaan ka helow haadhe xagga ka dhac inta yeel walaalka soomaaliyeed ahu muslimka ahow shabaab kalkaal ha noqonin cado waa hal waa shabaab qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraair waxaa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano laakiin annagaynaan la hadashaa ujeednaa shabaab shabaab kale leh la hadla leh soomaaliyey walaalayaal shabaab ha laga fogaado macnaha physically distanciga ha laga fogaado 2 kilometer ha loo jirsado ma aha la ma aha dhaqankiisa ha laga fogaado
معامل كيسة اللي فوق هذا هلا دقمن هلا معاملين وحكود درسن كلاحو هأتجن ماشي وجوجا جوكسين اللي قال نفط على بقطر كجرتبه ماشي وجوجا ده جوكسين اللي وجوده قيام بقطر كجرتبه إيه إن أوبريشن لغا سكر دكتور كوماندوس كي كاسو كرد عنه ماشي الو يدقمون كتر سن قبل هذا ذلك كواسيو دحي إذا ماذا حوق ذلك كو ديجان كا يدق على ما يعيش الشباب يكدق على ما ملبضن أو كم ذا ذلك حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو